قدومي عصبي معارض كعدين شنار فيصل على ورابعية كتشوابة إذا ما كلا دون أو كذي قدوميها تكذا هذا الكاسي تبوتي إن شنار فيصل على ورابع أنت كتشوابة يا يدي إيه أنا إن طبعا نصيب دار ده ما كان سعي نندل كيس دافع يا حقوق ودت كيس إلى علينا يا إنه نكر كويرة هو ما كان سعي العقوقات دوا كيف اللي هو وضع كلامه كيس ندن كيس ودت كيس إلى علينا يا لكن waxaan arkaa inay tahay in magana saayde propaganda ciibe aad u jilicsan meel tahay ninkaas odag ah sama naqaano in fact hadda magciisa samsi xamid buu meel tahay shariit alay soo diray in hadii magana saay xaq loo eegana edas aan soo soo jii say isku soo jiiday afkii soo yahay ninkii soo aha isaga hadlay anu oo yiri bi loo meelo doon isku haysanaa buu yidhi mid waxa weeye waxa yidhi dekedaha samaysan inaba aanu tiri midna waxa weeye bada casri ka samaysay dekedo nala tartamay taa uu leeyahay ha samaysan inay yidhahay da way samaysteen afar way samaysteen afar dekedo ay samaysteen maga arrintaas mura kama taagna waa way samaysteen maga tadvaali ka taagna waxa weeye taa ah bada cas ayay ka sameeyeen maga isaga arkan mada yidhi تيو ماي لون ده ما في أنا وضنا كسر حق بقولي يعني إنه ما كمان ساي ودك يسهر مريم وضنا كلك إلى قرن ماذا وحي لسه وعبين وحنا هاد إن فاك إنه وسير كأريمة دي بدي سومالنا وحد نظام إنه ويرو وكيل ك جبوتي هلك نشوف كده قرن هذا هو العاية هذا المدحونا ورقد بانو قرن هذا سياحية الله يعي وكيل ك جبوتي ti hadda ku raacsan tahay inuu wadankii aan daafacno wakiilka ahaa anaga naafila gaadiyo iyo in kale noo soo sheeg warqad baad waxa uu qoray Abdifitaax wakiil oo ka hadlay anaga iyo Jabuutina iyo Fays ay waraabana anuu heshiis baan ku galay Jabuuti 2013 ki inaynu soo Jabuuti Soomaaliland ay xiriir wan salaayashato anna aan Jabuuti ka daayo kritisimkeeda iyagana ma waan weydiinna inay heshiiska jabay ee kale dhanka kale engineer Faisal Cali Waraabe wuxuu ka warbixiyay kulan uu la qaatay warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa waxa weeye anigu waqtigan wuxuu ahaa waxaan ka raadiyay geopolitics ee geeskan ku noolnahay geeyan ku noolnahay waxyaalaha ka socda say inoo saameynayaan dagaalka inagu socda inaga magaalada saayay warbaahinta adduunka naga socota shisheeyaha sida inaga qoray uu kala daadsanahay sida dawladdii iyo hay'adihii magaalada saaye madaxa banaane ay wada shaqeeyeen sidaan dadka isku mideyn lahayn oo inuu gudahiina qayb saantii ugu dhacday magaalada saaye doorashadii uga soo kabmeleen sidii wasaaradda informationka iyo wasaaradda cadaaladda iyo wada shaqeeyeen lahayn iyo independent magaalada saaye media taasna waa oo ballaneen fadhi kale yarano marka mideyntii Soomaaliland ayaa ka mid tahay si loo mideyn lahaa iyo rolka wanaagsan ee uu ka ciyaar lahayn positive ka ayaa weeye arintan magaalada saaraa dowladu arin daaqili ah ee dowladu waxay khususan tahay wasaaradda iyo u gaar tahay annaga ilaa hadda waxaan de maxkamadaha way jiraan wixii qof xeerana waa jira dowladu haddii ay leeyahay waan dulmanahay in ma shaqada laga joojiyo dow ha maran fin yu geeski laga dacwoon jiray baa dhinaca kale engineer Faisal Cali Waraabe waxa wax laga weydiiyey wada hadallada Soomaaliland iyo Khaatumo isagoo ka hadlayna wuxuu yiri meel fiican maraya wala heshiiyey implementation key baa la wadaa muusana soo faar waxaan ku amaanaa waa taas ka mid tahay si fiican fiican buu wadaa alxamdulillah Cali Saaku baxay naas aan ku tiri shiray beeshi suleedii buu ka qayb galiya wadwad wal aragteen aad iyo aad baan u amaanaynaa reer wadwad ciidamada way qarameeyeen shaqaalaha hadda loo qarameynaya oo din ka keysalaynaa aad iyo aad wasiirka amniga Khaatumo ayaa aad iyo aad u shaqeeyay odayaashoodii khayr baa ka socda khayr baa ka socda insha Allah taxoon geli doonaa inaan bariga sanaag ayaa hadda inoo hadha inaan dadkeena mideyno ayaa weeyaa inaan dadkeena mideynin inagoo mid qor ahayn aynu wala weyn hor fadhiisan aynu horwar nabadgelyo wala weynay yaa waxbaynu hagaagimaaya Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.